korneel cabdullaahi cali mucu oo ka mid a saraakiishii hore ee hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka waxa uu idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho u sheegay in dowladda federaalka ah ee soomaaliya gaar ahaan taliska hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka ay magaalada muqdisho keeneen qalab antenooyin ah oo saddex goob oo muqdisho ka mida laga taagay kuwaas oo lagula socon doono dhaqdhaqaaqa dadka ku hadla moobaylada kuwa akoonnada dadka sida gaarka u leeyihiin iyo sidaas oo kale dadka aaladda internetka ku hadlaya wuxuu kale uu sheegayaa in qalabkan uu suurto gelin karo in loo dhacayo moobaylada qofka uu leeyahay iyo sidaas oo kale kombyuutar iyo qalab wixii u haysto wuxuu kale uu sheegay in arrintan ay halis weyn ku tahay ganacsatada gaar ahaan dadka lacagaha gudbiya ee xawaaladaha iyo bangiyada haddaba idaacadda kulmiye ma helin ila wareed madax bannaan oo warkan xaqiijin kara hase yeeshee waxa uu cabdullaahi sheegayaa in uu xogtan ka helay saraakiil uu ku kalsoon yahay oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda horta xuseen waan ku salaamayaa adigii dhegaystayaashaada dhammaan raadio kulmiye waa mahadsan tahay waxa waaye qalab ayaa la keenay nabadsugidda ay keensatay qalabka oo maaragtay la yidhaahdo MITM waxa waaye attack oo maaragtay lagu samaynayo communicationka ama xiriirka sida ganacsatada oo kaleeta ka dhexeeyo iyo muxuu ahaa ganacsiga isu gudbaya oo xorta xiriirka ka dhexeeyo inay jaamar ku sameeyaan laba arrimood ayay markaa u adeegsanayaan nabadsugidda waa kow inay culays geliyaan internetka sida aan xogta aan ku hayo oo weliba xog lagu kalsoonyo gudaha niisa aan ka helay ayaa waxa ay tibaaxaysaa in maaragtay nin aada uga xumaaday waxa maaragtay ganacsiga xorta lagu sameynayo iyo isgaarsiinta iyo muxuu ahaa iyo fuujarkaba ay rabaan inay u isticmaalaan inay jaam geliyaan xilliga oo maaragtay la gaaro doorashooyinka ay soo dhow yihiin ama doorashada madaxweynaha ay soo dhowdahay in maaragtay fariimo qaldan maaragtay laysaga gudbiyo muxuu ahaa dadka oo maaragtay xiriirka uu ka dhexeeya marka oo ololeynayo iyo kuwa ololaha oo danaynaya inay markaasi ay maaragtay xilka madaxweynaha ay u tartamaan laakiinse arrintaas oo dhan waxaa ka khatarsan isgaarsiinta saddexdii maalmood oo ugu dambeysay culayska magaalada muqdisho saarnay waxaa la tijaabinayay jaamarkaas oo qalabkaasna oo laga soo iibiyey muxuu ahaa ay kasoo iibsadeen china laba sarkaal oo caana oo maaragtay ay ku tageen booqasho ay ku tageen muxuu ahaa china oo qarsoodiya oo maaragtay qoraan sininka la yidhaahdo oo weliba i tga iyo internetka maaragtay aada maaragtay ugu takhasuso howlahaas iyo kulane marka waxay soo karaysteen dad oo hakarisa oo dhibaatooyin u geysan doona muxuu ahaa isgaarsiinta iyo muxuu ahaa iyo xawaaladaha iyo fariimaha laysu gudbinayo marka middal in mayn macnaha waxa waaye haddii aan tusaale aan usoo qaato qof daris kula ah oo derbigiisa inaa istaagtay asagii reerkiisa muranka ka dhexeeyay iyo siday u murmayaan iyo howlaha ay ka hadlayaan dhegeysto kaleeto marka waxa waaye dadkii magaalada muqdisho iyo soomaaliya waxaa loo samaystay qalabkaas in lagu dhegeysto lala socdo dhaqdhaqaaqooda maaragta dhaqaa iyo midkooda siyaasadeed waa mahadsantaha marka ma ganacsigu aad leedahay waa ku wajahan yahay oo gaar u yahay mise siyaasadana duru ku leeyahay ammaanka iyo shakhsiyaadka caadigaaba maya shakhsiyaadka caadiga oo markaas ay dabagalka ay ku samaynayaan si haddii loo fiiriyo waxa waaye waxna waa arrin wanaagsan oo maaragtay markii cadow lagula dagaalamayo dowladaha adduunka oo dhan way qabaan laakiinse markaani waxay u adeegsanayaan dhinaca siyaasadii iyo dhaqaalihii iyo curyaamin inay ku sameeyaan muxuu ahaa isgaarsiinta iyo inay internetka ee culays ay ka dhigaan dadka xiriirkooda si oo u yaraado markaasi marka waxawaa sharciga waawaay xadgudub ayay ku tahay shuruucda dalka u degsan iyo midda caalamiga oo maaragtay oo isgaarsiinta intaba waxawaaye waxay ku tahay qaladay ku tahay marka sababta ay oo jaamarkan iyo nimanka hakarska waad arkaysa ayaan dhaweyd wasaaradda qorsheynta in maaragtay hakara soo gala la leeyahay waxa ay ka mid ahayd tijaabooyinka ay sameeyeen ayay ka mid ahayd waxaa jira antenooyin oo hakarkaasi oo signale
oo midna waxa laga suray muhaay nabad sugida midna waxa waa airport midna waxa laga suray madaxweyne madaxtooyada laga suray marka waxa waa in dadkii ayaa la rabaa in maartii information ku qoodi privacy ay xaq u lahayeen iyaga inay u qarsoonaato marka lagu sameeynaa sida marka dambar rikaato lagu sameeyo loo rikaato Cornel Macow ma waxa way in qofkan iyo qofka kale ama labada qof ee wada hadlaya xiriirkood in la ogaado waxay ku hadlayaan iyo in internetka culays laga dhigo mooye ma jirta macna kale ama faa'iido kale oo lagu qabi karo ama dhibaatooyin kale u geysan karo maxaa xogta qofka loo dhimi kara mobile-kiisa wixii ku jira computer-kiisa akoonadiisa wax dhibaato ah ayay u keen karaan dhibaato badan ay u keen karaan qofka markii oo hackerka uu ka galay ganacsatada kale taam isgaarsiinta kale oo maartay oo hackerka oo dhaxgalo qofka waxa waaye markii uu daalo waxa la weydiisan karaa ransom baada la weydiisan karaa waan ku soo deynayaa anaa ka xiray meesha aan joogana shaqo kuma lihid daqiiqada kugu soo deyn karaa laakiin intaas oo lacag soo gudbi marka waxa waa dhaqaalaha qayb weyn ayay ka qaadanaysaa inay maarta dadka ganacsatada ee dhibaato u geysato example mid ayaa dhici karta inay sameeyaan middlemanka oo dhexda taagan communicationka xawaaladaha wuxuu sameyn karaa qof loo soo diro $100 ayuwaa lacag falsa oo middlemanka uu soo gudbiyey oo dhexda inuu ka qabsaday oo u soo gudbiyey meesha lacagta laga qaadan lahay meesha qofka $100 laga siin lahay $1,000 ama $2,000 ama $10,000 la siinaa taaso khasaare weyn ay ka soo gaari doonto bangiyada iyo maxuu ahaa xawaaladaha marka dad badan oo experta marka balaas mooye minus ma leh salaan hadii qof kun loo soo diro ma laga dhimi karaa ka yar ma ka dhigi karaa ka dhigi karaa si oo marana uu dhaco oo maareeyaan aniga intaas aan dib u aaway marka jahwareertaas oo kaleeto waay waxa ay maartay sameyn karaan marka hackerskan waa hackers intuition laga keensada xataa xog lagu kalsoon yahay oo boqolkiiba boqol lagu kalsoon yahay saddexdi maalmood ugu dambeysa waa la tijaabinayay culayskan waa laga dareemay muxuu internetka magaalada Muqdisho annaga ka idaacad ahaan raadiyo kulmiye ma hayno xogtan wax cadeyn ahna uma aanan helin laakiin maxaa dadku ku qancin kartaa oo cadeyn ah oo aad leedahay dowladii Soomaaliyeed gaar ahaan hay'adii nabad sugidda qaranka waxay ka haysatay hacker ama burcad u dhaca mobilada iyo internetka iyo xiriirka bulshada ogey ugu dambeeyay aan ka helay sarkaal aad maarto wadan qaday arrintaasi oo ila wadaagay waxa uu yiri in qalabkaasi la keenay oo 4 bilood ugu dambeeyay magaalada uu yaalay markii ugu horeysayna lagu tijaabiyay wasaaradda maxaa qorsheynta oo la ogaa in maarto hacker oo hacker uu soo dhacay la leeyahay haddana maarto culayska xamar saaran ayuu mar labaad ila wadaagay in tijaabada ay socoto waaye marka diiba sarkaal kali ah oo ka xumaaday uu jiro oo haddana xogtan uu ku siiyay ma mooda inaad naftiisa halis gelinayso waxa waaye maya ma dhihi karo sarkaal way badan yihiin dadka ka shaqeynaya waa naftiisa waxba halis gala meesha laakiinse sida kala horaba aan ogeyn gabadhii oo ukraaniyeed waxay cyber security ahayd sooma waa garta waaye marka maxaa weeye is leedahay wax marka haboon hadiiba warkan uu jiro dhab yahay maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka aad uga baqays inuu saameyn karo waxa waa ganacsatada iyo dadka maaragtay aad u isticmaala database-ka u isticmaala inay backup ay sameystaan si maaragtay ay uga taxadiraan haddii wuxuuda la tirtiro ama loo soo dhaco inay maaragtay ay mid caafimaad qabta ay la soo baxaan hore ugu shaqaysan jireen laakiinse arrintani waa arrin muxuu ahay la hubo oo sida aan xogaha aan ku helayo qatar gelin karta muxuu ahay ganacsiga iyo isgaarsiinta iyo dadka Soomaaliyeed oo internetka iyo communicationka aad u isticmaalo oo qaybaha ay aad kale u isticmaalaya waxaa jam in lagu sameeyo oo internetka culays laga dhigaa ama isagoo dhanba la damiyo maxaa weeye is leedahay sababta xilligan loo keenay amaba ay ku doorbideen raggan inay xilligan shaqaysiyaan maxaa dan ku jira ujeedada maxaa weeye laga leh in ay la socdaan dhammaan dhaqaalaha maxaa iskaga gudbaayo waqtiga xilliyada doorashada isaga gudbaayo dadka isu gudbinayaan iyo xawaaladaha inay la socdaan dhaqdhaqaaqooda lacagaha tiradooda intay laag tahay iyo meesha loo gudbiyey iyo deegaanka markaas doorashada ay ka socoto inta lacag oo gashay iyo qofka maxaa lacagtaasi tirsaday intaasoo dhan
أي مارت وقتنا لا ضعيف أي مدة مدحوينا إن سفيا عن ولا صعدة أو لوكال درافر تي ما قلته محاي يسوقت بنا يعني قلوين كقولها وضي يكوا ربان إني كسي مارت يكوا روح حوي هذا على كل حال أنتي ونوع برادس يعني حقوق دقفك موادن كقولها أي الله دعي تاس أي كدقنتها dadka Soomaaliyeed in ka taxadarana la raba wala sidaana waa la arki doonaa waqtiyada soo socda inay maaragtay ay soo isbaxaan laakiin Cabdullaahi maxaa diidaya meesha hadda aad si qaldan ama negative side ka looga fakarayo in loo fakaro ama loo bedelo in ay tahay wax amniga dalka lagu sugeeyo oo si saxan dawladdu adeegsan karto ama hay'ada amniga hadii uu jiro maxaa dhinac xun kaliya looga eegaya wanaag miyana loo adeegsan karo waxa way hay'adda nisa marka ugu horeysa su'aasha la isweydiinay waxa way hay'ad sharci ma tahay ma ahin sharci ma ahin nisa waxa way way sameysan tahay laakiin maxaa ay kuma qorno maxaa ay sharciyada dalka sharciyada looma sameeyin mid kale ee sharciyada la dagaalanka argagixisada oo baarlamaanka la geeyay lama gudbinin maxaa ay national security communication maxaa ay lama gudbinin amniga oo maxaa ay amniga isgaarsiinta marka waxyaabaha ay maanta isticmaalayaan ee dhaxgalka dadka ay ku sameeynaayeen xuquuqtooda ay raadinayaan sharci darreeba ku tahay waaye marka ugu horeysa waa inay iyaga sharci ahaadaan oo qofka shaas qabanay waa inuu ahaadaa qof aamin ah waa loo baahan yahay laakiin qof aamin ah oo maareeyta aan ku xad gudbeynin muwaadinka oo aan ku xad gudbeynin isgaarsiinta oo aan ku xad gudbeynin ganacsatada waa inuu noqdaa laakiin saasi sadii si qaldan loo adeegsado sida KGB ama maxay dawladaha khaliijka oo kale oo dadweynahooda macaabrinta ku hayay basaasnimada ku hayo oo arrimahooda gudaha oo baraabisiga u leeyeen basaasayaan hadii loo adeegsado waynu adeegsan doonaane taas ayay maartay uga dan leeyahay laakiin mid amniga lagu sugayo ma